madaxweynaha waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hoggaaminaysay ka hay'ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba howluna sidii hadda noo fartay baan wadnaa falaatiskii waa kuwan haddana la wada hadlaynay istiimadooda naga wada qornay sarfayska reebe noo siinayn wixii sarfays soo baahnaayaan waxaa jira qolada sarfayskala carq laga laakiin suurtadii wada tusaale ahaan diyaaraddaas oo diyaaradda imaaraata waxay ka timi dubai waxay ku socotaa sao paulo braziil markaa imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex galays tiraahdeen waxay siin meseji kala duwan oo khaldan markaa wii sheegay beeleedku wuxuu yidhi waxaan ka helnaa cbdlc-ga conflicted messages diyaaradda falay dubay gasa ka kacday ayaan anaga imika dee diyaaradii kuwii naga kaciyay kuwii dulmariyay anagaa siinay amarkooda iyo sarfayska ay u baahan yihiin markaa jir waxay isku dayaan niman kale waxaanu airspace haynaa waxaa jir isku dayaa ina diyaaradihii iska hor keenaan anaguna intaan wadno si airspacekan uu safe u noqdo safetiga anaga waxooga saarnaa inta badan xasaa waxaa la ficiltamina safetiga ayaa number one ka dhignaa anagu maadaama ay tahay civilizationku yahay priority safetiga in la ilaaliya maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121